بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلقنا وحن ودين كسوك الدنيا عشرة دي صدحية صدنات سيرة رسولك صلوات الله وسلامه عليه، وحن نسوك شيدنا يا شيخ مصفحة إسماعيل هارون أبي عمر بن الجموح ونن لانقراها يا النبي عليه الصلاة والسلام كي دجال قال سوق قبل يعني حماسة المسلمين توه هيسين الشهادة قاتان أفر ويل بود علي أفر تبوي صوت قال قال يسقوا أعرج وأنا لانجرا ما دام ولا لانجرا هنا وحكم دي هاي كوان معذور كده عن جهة كوا جبهين هذا روح لوان دجال تجيه ويلش يسيب واحد هذا الأبو أنا جا كاقف فلان أفر طيادة على الشباب وأنا جا أنا جا دجال كجليني أدو سكتشو قيلة هنا مركو ربع عذر دار قلدي كتسيه وليس على العرج حرج وكالا يريد هذه أول بأ عذر دار نعلا وكتسيه سبحانه وتعالى يسكتشو وحيو لما ربه نبي هو يموحو كل إله رسول كتسيه بقال كان هتان قلما أنت قد انتو لقطن يرى الله انقرضا عشان هذا مدح لك يا أبو كيش أطعو بعرجتي هذه الجنة أدي قال الله انقرضا عشان هذا ملتك يا أبو كيش نبي حقول عليه الصلاة والسلام نعم قال فوالذي بعثك بالحق لا طال بها الجنة اليوم إن شاء الله إلى حقك وصوص على كل أرتك ما أنت إلا أنت أكوك التمية جنة أي غيرك أنت يقولي وحكم إذا هبال إلى رقي حرق وتقال لما أدبت لك شهيد أبي رقى قرطا كشهيد أبي وحكم إذا حنظلة ابن أبي عامر وسيل الملائكة نك الله إلى حنظلة وصحابي رضا الإراب وها ومكاسي قرسدي وحد علي وذلك أبي عامر الفاسق كي قريش سوذي إيه لها صلقي راعي المكة نقع عن هاديه كاسبا دلي وذلك حقا قالت وكسوة شيدا إنهم كنا وحقا كسوة شيدا حقا سفك النبي عليه الصلاة والسلام والله ما يصد الله متبسك كسوة شيدا ويل يرى أروح صبوها إيسوا هو أنتي سيسال الله عظمي أيان الله ياري والله يري جهاز الله بحيا مرد مرشية وحاوك قرسين واي لما تناوحوا قاطي هو بكيسة أو صوتك على الكلي سيسال جنوبة و كل شهيد وبيت قال كان دبتنا النبي عليه الصلاة والسلام حديث علماء التصحيحين يهنا وورين أيه الحاكم في مستدركه البانين وكل شيء حسن يهي إن شاء الله حسن يصحح ونغربه وحجة أيه النبي والإمامي عليه الصلاة والسلام إن صاحبكم لا توصله الملائكة ومن كان بيقول النبي عليه الصلاة والسلام شهيد كان ملائكة ما يدري ما حاشر ولا ويدي دبتنا واحد لو قادي إنه صادق دقي او يبي قوبك الدقالات اشتغل مع الجنابة في وطا لكن نبي عليه الصلاة والسلام حكت الماما يا إن صاحبكم لتغسله الملائكة كان ملائك بقى ما يلي سبو نبي عليه الصلاة والسلام او جنابة كريبة اشتغل حكم داني مكا قوبك تن كشهيد وبي اصحاب الصير رقعي وريان وحكم داني كستسل التحيحان وكسو عرورين بيدا دا. لكن نكا كان دنا ابن حجر صحابة كتر جميل وكم دا محيريق من الورنشري مخيريق وان انكم اذا علماء دي يهودة بارهان علماء دي رير بنو نظيم فان وحالا الى ذا وحو دردار من حوله سيور دو وحو دي نبيك عليه السلام بو دردار من حوله دقال كان كو غير يودو اسلا رقيد دقال كان قليب وكم اذا هابا الى عبان اي كو شهادة قاطي انك فان اي احادي صحيح وكو سأرورين اسلام نمدي حتى احادي صحيح وراني كو سأرورين لكن ابن حجر وحو كترين ايا انو كم اذا ها ان صحابة waxaan garan karnaa muslimiintu say jihadkan ugu soo dhirranaa inay soo galaan laba nin oo waaweyn ba jiro daaha oo nabi waxaalay salaatu wasalaam iyaga yiri xusuunta dumarka iyo carruurta la sii gala sida sirada ibn hishaam muusa ururinayo ee xaakimna uu mustadrakiisa kusoo saaray isaga iyo dahabibana ay saxiixinayaan wuxuu nabigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam labada nin maadaama ay daahayeen iyagu qalcadihii carruurta iyo dumarka lagaga yimi inay ku jiraan لكن واديدين إن النبي صرع عن مويانية وشهادة دونية والله من نواوين مدوا صابت ابن وقش ككلنا وحذيفة ابن اليمن أبيه لبضوا بوحي كم دها يندكي كشهيد أبي فأما صابت فقتله المشركون صابت منك الله إلى بي سجا دعانتي نمكا قالت بقل انتي يما نواط إنه نريد سجو مكي طلب قصانتي إليس كالقروي أي قال مسلمين المودرين وقالت كتبتين هايو سيفتم بيكو بابي نوين دعنوها وأكو حذيفة العور وعطاي وروا عطاي إن كانوا لا بمقل أي كولا جاسي أن رجع قابس أنكو جري ولا يتناو حكم دها عمر بن أقيش نلا يرضى عمر بن أقيش وحلقت الماما
sunan abi daud buu ku soo arooray baa la yidhahdaa isaga xadiidkiisu camar ibnu uqaysh waxaa la yidhahdaa uxud horteeday inuu islaamay ba lama ogeyn wuxuu ka mid ahaa dad yahuudi diinta aadka u necbaa weliba muslimiintana yani kasoo horjeeday islaamnimada muslimiintu markay arkeen na waxay dhahdeen war naga har adigu dee dagaalka u maxaa xagaa ku socotaa wuu diiday inii qad aamantu buu yidhi waar ilaahay rasuulkiisa rumeeyey baleeya dabeetana wuu dagaal galay wuu dagaalamay wuu dhaawacmay marka isagoo dhaawac oo aad u liitaa lasoo qaaday waxa uu yimi sacad ibnu mucaad odaygii qabiilada ka tirsanaaya dabeetana walaashiibu wuxuu ku yidhi nabal waxaad weydiisaa ninka kan saliih xamiya liqawmik aw gadaba lahum aw gadaba lilahi walirasuuli aw gadaba lilah weydii buu ku yidhi waxaad tidhaahdaa war ma talka qabiilnimaa ku qaado talkaabaad difaacaysay oo waxaad tiri dee talkaa waa kan qolo qabiil kale kusoo duulaya wax ka dhici oo iyagaad u caraysnayd anaa talkaa u caraysantay baa dagaalka u gashay mise ilaahay dartii baad u caraysnayd oo gaaladaad necbayd oo ilaahay dartii wuxuu ugu jawaabay bal gadaban lillahi walirasuulih ma waxaan u dirirayay ilaahay rasuulkiisaan difaacaya buu yihi xadiidku wuxuu tilmaamaya famaata fadakala aljanna wama sala lilahi salaa wuu geeriyooday jannana wuu galay baa la yidhi isagoan weli tukan yani hadduun buu islaamay dabeetana hadduun buu dagaalka galay dabeetana hadduun buu shahaado helay salaadna muu tukan wadi yani maaha macnaheedu salaad la-aan baa janna lagu galaa ee ninkani waxaanu gaadhinba waqtigii salaada la tukan lahaaba hadduun buu islaamo hadduun buu dagaalka galay dabeetana hadduun buu shahiidoobay intaanu weli salaad intaanu weli salaadba tukanin ayaa naftu ka baxday ahlu taariikh waxay kaloo wariyaan inkastoo kan isaga sanadkiisa aanu xoog badnayn nin kale oo ay yidhahdeen maalinta si fiican buu u dagaalamay laakiinuu nebigu yidhi ahlu naarku ka mid yihi dabeetana ninkii baa la raaraadceeyey akhiiran waxaa la ogaaday ninkani inuu qabiilna u dagaalamayay markii dambe nabarku ku adkaaday wuu dhaawacmay kadibna isagaa israaciyey oo markuu adkaysan ka riwaayey nabarkii ayuu geeriyooday yani labada nin waxa udhexeeya labaduba dagaalkay ku dhinteen laakiin waxa udhexeeya waa niyada niyatu ljihaad inta ay leegtay baad arki karaysaa marka midna ilaahay dartii oo keliya unbuu udagaalamayay midna ahdaaf kale udagaalamayay dara kale kii ilaahay dartii udagaalamayayna waxaa la yidhi waa shahiid kii danta kale udagaalamayayna ee shahiidna noqon waa dhimayna dadyawa maalintan xooga udagaalamay waxaa kamid ah xataa haween waxay soo arooriyaan culamaa taariikh islaam la odhan jiray umu camaara nusayba bintu kacb almaziniya waxaa la yidhahdaa waa xataa waxay isku dayday inay nebiga xoog u difaacdo oo in badan badan bay maalintan dagaalantay baa la yidhahdaa ilaa iyo lagu dhaawacay meesha tan waxaa dhahda ibnu qamia ninkii la odhan jiray habaarka qabay kaas baa dhaawacay baa la yidhahda waxay soo aroorinayaan saaxiibu fatxi lbaari wuxuu sheegaya xamna bintu jaxash alasdiya inayna kamid ahay dadka waraabinayay laakiin asxaabu siir haddana qiso labaad oo taa cagsigeedaabay soo arooriyaan laakiin waxaa cadun axaadiis saxiixana kusoo aroortay inay haween dagaalka la socdeen saxaabiyaadi oo waraabinayay dadka muslimiinta jarxaagooda caaisha iyabaa kamid ah umusalim iyabaa kamid ahaa dadyagii muslimiinta dhaawaca intay dumarkaasi intay yaacaan oo darbad yaqaadaan oo soo dhaamiyaan oo magaalada ka keenaan bay keenaan oo dhaawacay afka kaga shushuban biyo oo noqdaan idan waxay yidhahdeen culimadu waxay daliil u tahay inkastoo dumarka aan jihaadba lagu lahayn haddana inay iska banaantahay hadday ciidanka raacaan waxaynu arki doonaana haween kaloo midiyasito dagaala la socdo dambana waynu arki doonaa qaar kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyooday muddad muslimiin oo meel ka dagaal galayo bad dhexdeed ka dagaalamaya weydiisanaya dumar oo leila rasuulkiisi igu duceena kuwa kamid noqdo kuwa bada ka dagaalamaya haween baa ku jiray muslima cala kulli xaal min baabi tatawuc waa dagaalami karaa laakiin farad iyaga kumaaha haddii aanu ahayn bay leeyihin meel dee cadowgu intuu soo wada galay muslimiinta o dhan lagu wada qabsaday markaas bay dhahdaan dee cid waliba wayna isdifaacda laakiin waxaa un muuqata inaanay xishmada iyo wanaagga marnaba ka tegaynin iyo dharkooda fiican iyo waxaasi o dhan inay sitaan in loo baahan yahay inkastoo muslimiinta dhib badan loo geystay haddana waxaa muuqata dagaalka kani inuu waqti badan socday labada kooxoodbana inay daaleen qolana inaanay gaadhin guul kama dambaysa inuu ku gabagaboobay gabagabadiisii nooc min insixaab ah qolo inay gurato kuwa kalena ay ku dhici waayeen inay ka daba tagaan ay halkooda kuga xadhaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu saxaabadiisii dhan u guro
oo buurta uxud dhankeeda uu ururiyo oo isugu yeedho isagoo u dhawaaqaya. Xadiis saxiixa oo Bukhaari xadiisu warinayana waxaa ku cad maalinta tan nabiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daadegeen laba malag, Jibriil iyo Mikaa'il, oo ay nabiga difaacin calayhi salaatu wasalaam. ilaahay baa hore ugu ballan qaaday daynaanu gacan bini aadam ku dhimanaynin. dabeetana waxaa soo daadegay laba malag, labadaa malag waxay ka mid ahaayeen wixii difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. laakiin waxaa xadiis oo kale oo ku asaxday maalintan dagaalkan in cid kale soo gashay ma jirto, yani Badar inay dagaalameen malaa'igi iyaga qur-aan baa tilmaamayay. ama qolada tan culamadu waxay yidhaahdaan uxud maalintaa labadan malag mooyaane wax nusuusa tilmaamaysa, aayaadka qur-aan ee uxud ku saabsanna culamadu waxay yidhaahdeen mucallaq ama mashruuc bay ahaayeen, bisabri wataqwa wa itiyaani lacadaa'i min fawrihim, saddexdaas shardi bay lahaayeen, shuruudii markay baaqatayna may imanin. aayaadka sheegaya itaquulu lilmuuminiina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bithalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة المصومين. يعني ما سودقين وسمى سودقين وخلاف بين العلماء. لكن واحد صحيح الله هو واحد شراه هنا جبريل يا ميكائيل إلى سودقين والنبي قد دفعين عليه الصلاة والسلام. إن دقال كان مركو أركاضي المسلمين تدفت قتل رب ضطي إن صحاب كان يروك على دعي دونه إلهي سبحانه وتعالى وحكو سودقين lulmo ama hurdo ayaa lagu soo dejiyey. hurdadaasi oo ka dhigtay tobaniina inay dib u qasilaan awal waa kala lumeen oo warar beena iyo waxbaa gaadhay. laakiin marka kan in alla xasiliyo subxaana watacaala hurda ayuu kusoo dejiyey. walidalika baa Abu Talxa Alansaari saxaabigii gamuunka xooga u yaqaanay wax ganayay waa ka xadiidka Bukhaari ku yaala u tilmaamaya uu leeyahay kuntu fii man taqshaahu nucaasu yowma uxud, maalinta uxud waxaan kamid ahaa buu raggii hurdadu ay qabatay xata saqata sayfi min yadi miraaran yasqut waakhudu wayasqut faakhudu, ilaahiy buu leeyahay seeftu anigoo taagan inay gacantayda ka dhacdo aan gamo oo soo qabto ay gacantayda ka dhacdo oo aan soo qaado ay gacantayda ka dhacdo buu leeyahay. horena waxay noo soo tilmaamnay ilaahayna waa ka qur-aanka ku leh suma anzala calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yakhsha taa'ifatan minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. أن يعني إلهي وحو إنات المامي دكي مؤمنين تي إيمان كل نبتي وكتشري إن ألا وكسو دكي هردو دا صلى الله تعالى قلينك وحصلها وانا طينو ندي قوب تقال منك الدمعة ama goobba qayaalo qofka damaa macnihiisu waxa weeye qof aan baqaynin waa qof yani deganaan. hurdadu wuxuu bay timaadaaba laydaa qof degan unbaa hurdo seexda, qof dhiba haysata warwaraya ma gamo, qof dagaal ku jiro baqayaana ma gamo. habeen iyo maalinka ay tahay doona in laysuma keeno unbaa seexda uun qof niyadiisu degantaa xasiloon. idan haddaad hurdo aragta macnaheedu waxa weeyaan deganaashiya jira. qofka hurdo waayeyna waa qof aanuun deganaashiyo waayo aan xasilooni ku jirin. idan goob dagaal inay gamaan macnaheedu waxa weeyaan inay ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda sugayay oo la rabay inay dad sugba noqdaan. koox iimaankii ku jiray daraaddeed baa ilaahay baqihii oo dhan inoo siiyey oo saasan ay u sugmeen. koox ka midana ilaahay wuxuu yidhi iyaga naftoodun baa warwargelisay waa kooxaha munaafiqiinta waxay lahaayeen arrinta haddaan wax ku leenay muuxan baa dhici lahaa. muslim iyo diintoona iyagu kamay fakarayne qad ahamatuhum anfusuhum baa ilaahay yidhi naftoodun baaba iyaga warwargelisay xaggaad nafta geysa. ولذلك ما إلهي وحي وحي إلهي لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا ها هنا النعاس كير أما هردبا يرى قد عضينا ذاتك مسلمين تاو حي كسوا على الشيء فرعون جو ديما ديما صوان نغطي يدال كي ترى ضبطنا يدقال كي كد علينا دقال كو حكم دي وحي الله بن آدم كو وهر دالي وقي وهي قف كمركو تشيرك هي مسكح ضيو هديم قال أبقى في ستشو سبع دقيقة دود دبا دي دادات كالا قبطان ومدو اللي بوهي الراقية ما ينو لبي يتمكي ما انت اللي إيريا يي وحانا هين وانا لغاية والله بطا دقيقة دود اني قف كي سكو تشيري نيستلي سبتو هيا قف كمر هدو مسكح هانو دقال قلو تشيري هانو دقال قلو ميري ما انا يو عاصمات قبين وحنا قلو قف كو ايه دود دالة دقال من قلوم با قرانا يي يعني دقيقة دود دقال لنسمكات وحنا قرسا ان دقيقة دود qof un haraabu hayo koota dhaawacaan la waraabin karo ka kale la waraabin karo qof waliba u daalayo nafta wada haysato. idan waqtigay sidan u daali lahaayeen baa ilaahay subxaana wa tacaala hurdo kusoo dejiyey dabeetana kaanama qof soo toosay un ay noqdeen. mushrikiinta raggii ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa maraasiilu saciid ibn lmusayib xadiis ay tilmaamayaan waxaa ku jira
Ubay ibn al-Khalf baa la yidhaa al-Jumahi ayaa yidhaa anigu hadhi maayo ma nebi maxamed oo weli nolol ku jirtaa baan hadhaa ilaa aan dilo mooyaane. Dabeetana waxaa la yidhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ganay, wuu la helay, wuu dhaawacmay, dabeetana dhexdiisna kusii dhintay. Dee dadna waxa u ayaan daran nin nebi dilay, kuwa nebiyadu dilaan waa kuwa ugu cadaabka kulula aakhiray ka mid yihin. Mushrikiintii waktigaasan waxay ka quusteen in ay dagaalkii guul xaasima inay ku gooyaan, yacni inay guulka madambaysa ku gebagabeeyaan way ka quusteen. Dagaalka dheeradkiisii iyo muslimiinta geed adeegnimadoodii baa daalisay, markaas baa qolaba dhan u guratay. Un marka muslimiintii waxay u gurteen xagga buurta Uxud ayay usoo gurteen, iyana may soo dabagelin. Laakiin Abu Sufyaan baa ka daba yimi ciidanka ninkii watay, isla markaa hadal buu kala daba yimi oo uu hadlay muslimiintii oo guratay, xagga u guratay, ciidanka le xagga u kala baxeen ayuu kasoo daba dhaqaaqay. Dabeetana wuu dhawaaqay muslimiinta isagoo raba shamaata inuu sameeyo, yani wiir afil qawmi Muhammad buu markaa war ciidanka sii socda Maxamed ma ku jiraa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa tujiibuu yasib la yasa yadaraadeed waxbaa u jawaabina buu nabigu ku yidhi. Faqaal afil qawmi ibnu abi qaxaafa ragga sii socda ibnu abi qaxaafa ma ku jiraa buu yidhi. Waa abibakar, abibakar asidiiq ma ku jiraa. Nabigu wuxuu ku yidhi laa tujiibuu waxbaa u jawaabina. Faqaal afil qawmi ibnu alkhataab war cumar ma ku jiraa buu yidhi, nimankan buurta sii fuulaya. Dabeetana waxa la yidhi waxbaa u jawaabin, hadii cidina uma jawaabin. Abu Sufyaan isagaa isu jawaabay markaa intuu kibir is afuufo, wuxuu yidhi ina haulaai qutilu falow kaanu axyaan laa jaabu, kuwaas waa raggan maanta gumaaday hadday nool iyo wahadli lahaayeen buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay kooxdaasi kooxdaasi buu leeyahay Abu Sufyaan waa kuwan gumaaday hadday nolol ku jirto waa hadli lahaayeen. Cumar bay sayn kari waaye markaas iyo jawaabay kadabta ya cadow allahi buu yidhi, been baad sheegaysaa buu yidhi ilahay cadowgiisiyo afqa allahu calayka maa yukhzik, ilahay waa kuu baaqiyale qaar ku duleeya buu yidhi. Cumar baa markaa hadlayo leh qaar ku duleeya ilahay waa kuu baaqiyale ee kooxdaa sheegaysa yacni ma dhimanin. Abu Sufyaan weli faahfaankiisii buu sii wadaaya, markaas wuxuu bilaabay sanamadiisii inuu xuso ucul hubl ucul hubl buu bilaabay. Ucul iyo hubl waa laba sanad oo kuway caabudi jireena. Ucul hubl buu bilaabay markaa, markuu ucul hubulka bilaabay ayuu nabigu yidhi war u jawaaba. Waxay yidhahdeen maxaanu ku nidhahnaa ilaahay rasuulkiisiyo, wuxuu nabigu ku yidhi waxaad tidhahdaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, ilaahay baa annagana ilaalinaya noo gargaaraya, wax idin gargaara idinna ma haysataan. Ucul iyo hubl yacni waxma taraan, annagaa ilaahay baanu leenay dheh, idinna allaanu leenay, idinna waxba ma haysataan ku dheh. Abu Sufyaan warkiisii haddana uu sii wada wuxuu yidhi markii caynkaa lagu yidhi la yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, mid idiin gargaara idinkuma lihdin, ayuu yidhi lana alcuzza walaa cuzza lakum, sanamkii cuzza baanu anagu leenay, idinna cuzza ma haysataan buu ku yidhi. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u jawaaba, waxay yidhahdeen maxaanu ku nidhahnaa ku dhaha buu yidhi allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, wuu celiya ilaahay baa annaga noo weliyo noo gargaara, idinkuna cid idiin gargaarta ma lihdin. Abu Sufyaan baa haddana hadlay oo wuxuu yidhi yowm biyowmi badr walxarbu sijaal. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay marka kan yowmun biyowmi badr, maanta waa maalin u dhiganta buu yidhi badr, yacni maanta badr idinkaa naga badsaday dilka oo dad badan naga dilay annana maanta ayaanu guulaysanay buu leeyahy. Walxarbu sijaal, dagaallo weligii buu ahaan jiray maalin manin. watajiduuna musla lam aamur biha walam tasuni, wuxuu leeyahay laakiin weli waxaa laakiin maydkiina ku dhex arki doontaan musla, dad markii la dilay kadib la googooya arki doontaan dadkaasi buu leeyahay lam aamur biha, anigu maan farin in qof mayda la googooyo. walam tasuni laakiin kama nixin, ima yacni dhibiguma hayso. dadkan uu sheegaya waxa weeyaan xamse googooyeen, xamse waxaa la yidhahdaa markii la dilay siday sheegaan waxaa la yidhahdaa islaantii uu qabay isagu ayaa tiri halay gooyo, oo islaantan uu qabay Abu Sufyaan hinduu qabaa, hindana aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed ba waa saddexdii nin Badar mubaarasadii koowaad lagu dilay, waa Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba iyo Waliid, saddexdii koowaad ee lagu dilay ayay dee aabiyo walaaliyo adeer u ahaa.
markaasay googoysay baa la yidhaahdaa. Markaas wuxuu leeyahay maan anigu farin musladaa dhacday buu leeyahay, anigu manaan odhan hala googooyo, laakiin lam tasuni ma eka labada tani ma eka eh annaga kuwii naga dhintayna jannay qabteen, idinka kuwii idinka dhintayna naar bay qabteen, markaa labada kooxood ee inaga tegey ma sinna buu leeyahay labadan maalmood. Riwaayada dambena Bukhaari ayaa wariya. Cala kulli xaal, waxay culamadu ku fasiraan sukuutkii hore uu nabigu lahaa iskaga aamusana tasqiiran lahu bay ahayd baa la yidhaha. Markii uu is-afuufay uu mooday inuu xoogaysteenna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaaba, ama markii qadiyadu noqotay faanfaan asnaam la faanfaaniyo ayuu nabigu uri ujawaaba oo ugu jawaaba yani in ilaahay subxaana wa tacaala uu idin gargaarayo. Ibnu Isxaaq iyo Waaqidiba waxay sheegaan siyarkooda say soo arooriyaan, waxaan sanad xoogan badan ba awalan baa farajaynaya. Abu Sufyaan inuu la ballamay uu leeyahay dagaal kalena aan ku ballanno sanadka soo socda, iminkana saa dagaalku ku dhamaaday hadda sanadka soo socdana waa inoo dagaal kale, ballankana waa lala galay baa la tilmaama. Ibnu Isxaaq iyo sida waxay kaloo sheegayaan inuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam labada ciidan markay rajaysteen Cali oo yidhi bal Quraysh dhankay u kacday, waayo waxay nu dhahay Quraysh marka horeba waxay ka deganayd muslimiinta xaggee xagga Madiina xigta, waxaynu dhahay Uxud bay muslimiinta dhabarka soo saareen, maadaama ay muslimiinta Uxud dhabarka soo saareen qaabkii dagaalka taktikii ay u gelayeen xagga usoo jeedeen dooxadaabay degeen Qurayshi. Markaa Quraysh baa muslimiinta iyo magaaladii Madiina waxa u dhexeeya ciidanka Quraysheed, markay dareerayeen waxa shaki ka yima xagga u dareerayaan in la isweydiiyo nimanku ma magaadiinay haddana weerar ku qaadi doonaan mise waa u dhamaatay waxay iska qaban doonaan makadoodii. Ibnu Ishaaq wuxuu leeyahay waxaa loo diray Cali ibn Abi Talib oo la yidhi bal soo eg meesha ay u socdaan, Waaqidina isagu wuxuu odhayaa Sacad ibn Abi Waqaas buu ahaa kii loo diray istidlaacaasi, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan ayaa Cali ibn Abi Talib inuu ahaa kii la diray. Calaa ayati xaal, waxaa la soo helay Qurayshiin ayaa ufteedana sii daysay waxeedana oo ay u socotay yani nasr xaasimna inaanay doonaynin guulkama dambaysta inaanay raadcaynaynin inay iskaga qanacday inta ay dishay maalinta tan oo saas bay ku guurtay ku qabatay Madiina ku qabatay Maka baan ujeeda. Markii ay Qurayshi dareertay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam amray in la aaso shahadadii muslimiinta. Shahadada muslimiinta waxay ahaayeen 7 shahiid ayaa maalinta laga dilay baa la yidhahdaa. 7 shahiid maalinta la dilay, laakiin wax maxbuusnimo loo qabto muslimi ma jirin. Qurayshiyada 22 baa laga dilay sida Ibnu Isxaaq sheegayo, Abu Ciza nin la yidhahdo shaacir ahaana waa laga soo qabto isaga maxbuusnimo loo qabsaday, 22 waa laga dilay, Abu Cizana maxbuusnimo loo qabtay. Asxaabu Siira waliba waxay dhahdaan Abu Cizaha kana wuxuu nabigu faray waliba isnayn la dilo. Abu Cizana wuxuu kamid ahaa nimankii Badr maxbuusnimada loo qabtay, horta gabayaa buu ahaa, waxaanu ahaa gabayaaga in kaarta qabay muslimiinta maaga. Wuxuu ku jiray nimankii la qabtay maalintii Badr, dabeetana waxbana muu haysanine wuxuu kamid ahaa dadkii maniga lagu sii daayay, waa la iska sii daayay. Waxa lagu sii daayay isaga shardi qura inaanu muslimiintaasi mar dambe gaalada inaanu la soo dagaalgelin, waa iska kaasii daynana maanta layni, laakiin nadah iska tago dagaal dambe aan kusoo noqonay. Ninkii shalayto lagu sii daayay marna sheegashada ee isaga fidyana laga qaaday in waxna laga qaaday halkii dadka fidyada laga gurayay ayaa maantana dagaalkan dambe soo galay. Mar labaad baa dabeeta maxbuusnimo loo qabtay, dilay buu ku yidhi. Siiratu Ibnu Hishaam waxay sheegaysaa markaas Ibnu Hishaam si soo aroorinayo kaa isaga in markaa la dilay. Waxaa saxday oo kale oo Bukhaari sida uu sheegayo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta tan labalaba iyo meelahaasi inuu isugu ururiyey oo xabaal kuda la wada geliyay, yacni inay banaan tahay dhowr qof in xabaal lagu wada aasi karo. Sawb waaxida mara qura inuu ku wada duuduubay xabaashu ku wada aasiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horeysiinayay siday qur-aanka ugu kala xifdi badan yihiin, yani wuxuu manzilo nabigu ka dhigayay say qur-aanka u kala badan yihiin ayada u kala cilmi badnaayeenna dadkii hore, yani sida sistamkani imika inuu noole maaha qofku qof qur-aan un qaybsanaan midna ka garanayna oo kale la soo helay, laakiin dee dadkan qur-aanka qaybsana culamana way ahaayeen oo saxaabadii nabiga ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa siday u kala qur-aan badnaayeen ayaa xabaashana loogu kala horeysiyey. Dadka shuhaadada ah wuxuu furay nabigu calayhi salaatu wasalaam in sidooda lagu aaso, waa shahiidka laba maydho laba waxba kale
luguma tukado habaashun baa la geeyaa ninkani waa nool yahay sida qur-aankuba sheegayo waxaanu nabigu yihi ana shahiidun calaa haaulaai yowma alqiyaama kuwan ana qiyaama u markhaati furaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam saasa xoog badan riwaayad baa sheegaa shuhadada in lagu tukadayo waa kan laakin waa iska axaadiista kulaha waa mutakallam fiiha ama dacfi badan baa ku jira bay yidhahdaan ala kulli xaal laba laba iyo saddex saddex ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu wada aasay bacd kamid a dadka ayaa damcay shuhadadoodii inay qaataan oo magaalada madiina ku aasaan nabigu calayhi salaatu wasalaam soo celiya buu yidhi dabeetana ku wada aasay buu yidhi halka kan waxaa lagu wada aasay markaasi xadiiskii abi daawud sheegayay waxaa lagu wada aasay uxud markii uu dhameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii ayuu saxaabadiisa safay baa la yidhi dabeetana ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala in badan oo ducada tan buu akhriyay isagoo ilaahay baraya allahuma laka alxamdu kullu allahuma laa qaabida lima basadt walaa baasida lima qabadt walaa haadiya lima adlalt walaa mudila liman hadayt walaa mucطiya lima manacta walaa maanica lima acطayta walaa muqariba lima baacadt walaa mubaacid lima qarabt allahuma absit calayna min barakaatika waraxmatika wafadlika warizqik allahuma ina asaluka alnaciima almuqiim aladi laa yaxulu walaa yazuul allahuma ina asaluka alnaciima yawma alciila والامن يوم الخوف اللهم عائذ بك من شر ما اعطيتنا وشر ما منعت اللهم حبب الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين واحينا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم قاتل الكفره الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجسك وعذابك اللهم قاتل الكفر يعني دعاء في دهر النبي وخري عليه الصلاة والسلام ما كسبوا فرسكي سيفولي أو كنقاق النبي عليه الصلاة والسلام إن بضم بي مسكح ديسة كتير تيبا لي لهذا شهادة وحد فراد وين نفتي سوى قصة بيسي ولذلك بوح على العين بضم بو حسوسين شري وورين شري أما والله لو وددت أني غدرت مع أصحابي نحصل الجبل ilaahay baan ku dhaartay waxaan jeclaan lahaa buu nabigu yidhahda saxaabada idi inaan maalintii raacdo buurta dhinaceedii yacni raggii shuhadada inaan la shahiidooba kuwa maalinta ayaan in badan jeclaystay buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam musnadu imaamu axmed xadiid sanadkiisu xasan ayuu kusoo arooray in badan baanu raggaasi maalintaas siday u dagaalameen saxaabadiisu ayay maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysay oo waxaa la yidhahdaa caliy ibnu abi taalib isagoo nabigu la joogo ayuu cali seeftiisii faadimo u dhiibtay isagoo leh haaki sayf fainaha qad shafatnii buu cali yidhi baa la yidhi faatima u dhiibta wuxuu yidhi naho seefta way ifarax gelisay yacni wax badan bay itartay meelii dhig isagoo seeftiisii amaananaya cali ayuu u dhiibtay xaaskiisii markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lain kunta ajidta darba bisayfik laqad ajaada sahl ibnu xunayf wa abu dujaana wa caasi bnu thaabit lalaqlax walxaris ibnu sima xadiidkan xaakimkaa warinaya waana xadiis saxiixa lagu tilmaama iyo haytamiba wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya hadday adiga taada garaaceedu ay maalinta tan aada si fiican wax ugu tuntay wuxuu nabigu tilmaamaya maantan rag badan oo ay sida u wanaagsan u dagaal galay inay jiraan dabeetana raggii buu rag kamida nabigu sheegay waxaa kamid ahaa buu leeyahy sahl ibnu xunayf waxaa kamid ah abu dujaana ninku seefta siiyey waxaa kamid ah caasim ibnu thaabit waxaa kamid ahaa buu nabigu leeyahy alxaris ibnu sima yacni faatima adigu taada qoraad sheegate kuwaasina waa jireen buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fadlan casalada dhinaca kale u rog culamaa-i taariikh waxay soo arooriyaan madiina dumarkii joogay baa la yidhahda iyo caruurtii iyo wixii joogay baa soo baxay oo ciidankii ka hor yimi iyagoo dee waraysi dagaalka siduu dhacay bal ama raggoodii iyo haween maxaa la yidhaha caruurtoodii iyo wixii dhintay laakiin haddaynu ufiirfiirsano waxaad ka arki doontaa macaani liimaan waxaa la yidhahdaa xamna bintu jaxash ibnu xajar xagga hore wuxuu kusoo sheegay saynu soo tilmaamanay dumarkii wax warwaraabinaya inay kamid ahay ibnu isxaaqna bi isnaadin can abihi can ashiikh majhuuliin isna iyo ibnu maajaba fi isnaadi isna xadiis daciifa wuxuu kusoo aroorinaya dadkan dad ka hor yimi inay ahayd wallahu aclam wuxuu ku sheegayaa xamna bintu jaxash cabdillaahi la walaalahayd oo la dilay xamsa dee abtigeed rum ahaay oo la dilay ku shahiidnimo qaatay meesha waxa la yidhi markii ay soo baxdaa loo sheegay odaygeedii wax loo sheegaa la yidhi marka ugu horeysa walaalkee walaalkaa la dil
abtigeed ba haddana loo sheegay rumar oo xamse bin cabdilmualib isna la dil baa la yidhi way istirjaacsatuun baa la yidhi inna lilahi wainaa ilahi raajicuun iyo astakfir allahum bay tiri dabeetana waxa loo sheegay baana yidhi ninkeedi markaasay walwal waxoogaa qayla cabdilhuday baa la yidhi ninkeedi waa muscab ibn cumayr saxaabigii usiday caalamkii muslimiinta siday markii hore la dilay kadib oo caliy ibn abi aalib caalamka qaadi doono waa ninkaasi markaasa waxay wariyaan riwaayadkaasi aan xooga badnayn waxay sheegaan inuu nabigu yidhi ina zawju lmara minha labimakaan ninku gabadha meel buu kaga yaalaa yani may qaylada may bilaabin markii walaalkeed loo sheegay ama abtigeed loo sheegay markii odageeda la sheegay ayay walwalaada bilaabay baa la yidhahaa waxaa la tilmaamaa haweenay baa timi baa la yidhahdaa dabeetana waxaa loo sheegay in ninkeedii iyo aabaheed iyo walaalkeed ba in meesha lagu dilay markaase waxay tii intiiba markii loo sheegay bay tii war nabigiiga warama nabigii isagoo alayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warama qaaluu khayra nabigu alayhi salaatu wasalaam isagu waa khayr buu ku sugan yahay baa la yidhi yowma fulaan huwa bixamdi illahi kama tuxibiin baa la yidhi waa sidaad jeceshahay ilahay mahadii buu nabigu jooga alayhi salaatu wasalaam qaalat aruunihi xata andura ilay itusa bay tii horta inuu nool yahay aan arka nabiga alayhi salaatu wasalaam waa la tusay markii la tusay bay waxay tii kullu musiibatin bacdaka jalan xadiidka kan ibnu isxaaq ayaa sanad kusoo arooriyey cabdilwaxid ibn abi cawn nin la yidhahda ku jiro oo saduuq yuqti ah cala kulli xaal waxay gabadhani tilmaamaysaa yani iyadoo aabaheed loo sheegay oo walaalkeed loo sheegay oo ninkeedii loo sheegay intaba in la dilay ayay waxay leedahay ilahay rasuulkiisii muxuu falay markii la yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam waa caafimaad qabaana waxay tihi kulla musiibatin bacdaka jalan kullu musiiba bala kastaaba adiga gadaasha waa wax yar bay tihi ilahay rasuulkiisiiyo yani ilahay rasuulkiisu siduu qalbigeeda ugu weynaa ayay alle iyo rasuulkiisa cid walba uga jeclay waxay leedahay balo dhan oo dhacdaa waa yar tahay mar haddaad adigu nabad qabta ilahay rasuulkiisiiyo balada yar ay sheegaysaa waa maxay waa aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii saddexdaa soo wada geeriyooday ayadu aragta inay bala yar tahay saddexduba haddii ilahay rasuulkiisu ka caafimaad qabo nabiguna alayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu muslimiinta tan ugu bushaareeyey dadkii shahiidoobay iyo waxay ajar weyn helayaan cabdillahi ibnu camar ibnu xaraam oo ah ninkii markii horena celcelinayey yahuud waxaan ujeedaa munaafiqiinta ee lahaba kaalay ilahay rasuulkiisa u dagaalama haddaydan u dagaalamay magaalada difaac oo ka mid a raggii meesha tan ku shahiidoobay oo ka tegay hablo badan iyo jaabir oo kunah ayuu haweenku wuxuu kulahaa lima tabkiin hablihii ooyaya buu arkay markaasi wuxuu ku yidhi maxaad u ooyay buu yidhi famaa zaalat almalaa'ikatu tadilu biajnixatiha xataa rufic aabaha waa saxiix muslim ku yaala xadiis kama rajaynaya aabaha buu yidhi kamuu suulinaday malaa'igtu harayso ilaa iyo kor loo qaaday ha ooyin yani hadduu adiga kaa tegay wax meel ka khayr badan buu tegay ha u ooyin cid loo ooya maaha buu ku tilmaamayay xadiis musnadu imaamu axmed ku sugan oo culimadu ay tasxiixiyaanna waxaa la wariyaa in uu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam dumarkii madiino oo dee raggii ka geeriyooday uu ooyaya markaasuu yidhi lakina xamza laa bawaakiya lah xamse maanta isagaasa cidi uma ooyeyso xamso nabiga adeerkii iyo dee isla ku shahiidoobay kana mid ahaa geesiyadii muslimiinta ugu waaweynaa dabeetana haween ansaarkii ka mida baa ooyey ooyana xamse uu ooyey markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu naxyiyey timaska jitiidka iyo oohinta iyo waxaasoo dhan dadka dhintay inaan loo ooyeynin mujarad waxaa banaan fi shariica ilmu qofka way ka iman kartaa markuu wax ka murugoodo laakiin in layska baruuriyo timaha la isrifo maryaha la jiijiido hoogayo baayayda labada taas shareecada kuma banaana bal axaadiista qaarkood nabigu wuxuu ku tilmaamayaaba maradacaynkaas iyo in lagu cadaababa kuwa dhintay marka inaad dhibto qofkii kaa dhintay maaha hoogaye baayaydu ka dhintay bay dhib ku tahay walidaalik ma haboona in laga daba qayliyo qofka qofkiisii ka dhintay ee ka naxaya hooyada ilmaheedii dhintay ama caynkan inay barooran oo ilma ka iman doonto waa iska taati caadi mushkilad maaha laakiin baayaydi iyo qaylada iyo sabada kare yeedka waa kaaka mamnuuca ahay shuhadaa wuxuudna qur-aanka kusoo degay waxaa ka mid a ilahay leeyahy walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun baa ilahay yidhi ha u malaynina baa ilahay yidhi kuwii ilahay dartii loo dilay jidka alle kuwii ku dhintay maaha qof kasto shahiid iyo laskaga tilmaamayo mujaahid waa mid u dhintay litakuuna kalimatullahi hiya alculya ilahay kelmadiisu inay kor tahay cidda u loo dilaa
may dhiban baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala qur-aanka alla ku tilmaamaya. Waa noolyin baa ilaahay leeyay ilaahay agtiisaana lagu arsaaqaya. Waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiista saxiixa ku tilmaamaya inay jannada shimbiro qolofa inta la geliya inay jannada iska daaqaan carshu raxmaan qanaadiil ku taallana inay soo hoydaan. Waa noolyin kuwaasi markaas ilaahayna isagoo tilmaamaya dhacdadan muslimiinta ku dhacday inaan lagu jabin baa ilaahay wuxuu leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum muminiin. Ha daalina baa ilahay leeyahay, ha daciifina, hana warwarina, ha murugoonina baa ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waantum laclawna in kuntum muminiin, idinkaana ah buu alla leeyahay subxaana wa tacaala kuwa koreeya haddaa mu'min dhaba tihiin idinkaa sarraynaya baa ilahay leeyahay. Yani dadka muminiintii inay warwaraan marnaba ma laha, waayo mar kastaba ilaahay baa u ballan qaaday inay iyagu gacanta sare yeelanayaan haddii islaamnimadu ay ka dhab tahay. qur-aanka waxaa alle ku tilmaamayaa in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mitluh, haddii nabar idinku dhacay baa ilaahay leeyahay maanta haddii dhaawac idin gaadhay war iyo bashala dhaawac gaadhay baa la leeyay subxaana wa tacaala. wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas baa ilaahay leeyahay, maalmuhuna waa caynkaasiyo maalinba nin bay ku dhacdaaye hadday maanta idinku dhacday baa ilaahay leeyahay haniyan jabina. yani maalin baa dagaal layga badiyo saasaan kuu jabaya wax soconaysa maaha. bal ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin, ma waxaa u malaynaysaan ba ilahay leeyay inay janna iska geli doontaan iyadoon aan la muujinin oo la ogaanin kuwiina jihaadaya ee ilahay darti u jihaadaya iyo kuwa sabraya ee sabirku ee sabirku waa marka dhibtu timaadee guul meel la guulaystay sabir ma joogo. waxaa sabir iyo adeeg iyo hal adeegnimo iyo ninnima soo baxda markaad adigoo lagaa xoog batay haddana aad xisbiibeyn inaad rabto inaad dib u amaamato aad dib u dagaalanto. magaalada madiinana nimankii munaafiqiintii iyo mushrik wixii hadhe ee yahuudii iyo qurunqadhaadkii oo dhami waxay isku dayayeen inay dib shamaata u sameeyaan oo muslimiinta lagu wiigsado oo bal ee laysku dayo in la hungureeyo ma timirtii madiine iyo waa kan quraysh lafteeda waxaa la yidhahdaa meel dhexe markay marayeen ayay waxay yidhahdeen wallahi inagoo aan dagaalkii wada dhamaystirin ayadu mala soo noqonay ee duulimaad dib ma u celinna. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay taxarruq sariica inuu sameeyo oo uu muujiyo in ciidamada muslimiinta aanay soo jabin ee dagaalku kala gurashon inuu ku dhamaaday, isla markaa inuu u tilmaamo yahuuddan iyo munaafiqiintan iyo qabaailkan carbeed ee gaalada ee madiine agteeda joogiyo waxaa inaan hunguri dib usoo gelin oo aanays odhanin wallahi nimankii dee la garaaciya idina haddaa dhinaca kaga soo dhufataan waa fududaanaysa arrintuba. saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegay baa ciidan buu dib u abaabulay, wuxuu yidhi waan dagaal tegaya quraysh baa kadiba tegaya. isla markaasi ciidanka ma rabo intii uxud igala dagaal gashay mayaane in kale inay soo raacdo raggii hadda dagaal ka soo baxay daalanaa ee dhaawacnaa ee caynkan aha kuwa unbaa dib ila dagaal gelaya buu yihi, waxaan iyaga ahayna dibuma kaxaysanayo. waxaa la yidhi waxa qura u ogolaaday ciidankaasi inuu raaco nin keliya Jaabir ibnu Cabdillaahi, Jaabirna aabihii baa usii reebay sideed hablood bay walaahay oo rablaa lasii joog buudhaana dagaal tagayay. Jaabirkii lasii reebay ayaa yidhi anaga adacdaan hadda gelaya odagiina wuxuu ku shahiidoobay uxud. Jaabirkii qura sideed hablood looga tegay ayaa isna yidhi aniguna raadcadan ciidan kadaba tegaya ayaa raacaya, Jaabir oo keliya u ogolaaday baa la yidhi. dabeetana markiiba 7 raggii kamida baa soo cararay ciidankii wuu isa soo urursaday, waxaa laga daba yimi 300 waxaa la yidhaha 630 ciidan gaadhaya ayaa dib isu soo urursaday. waa ka ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya. caaisha waa taleh curwa ibnu zubayr bay waxay kulahayd ilaahay aabbahaa wuxuu kamid yahay bay tidhi iyo abubakarba kuwa ilaahay qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay alladiina istajaabuu lillaahi waalrasuuli min bacdi maa asaabahum alqarh liladiina axsanuu minhum wattaqaw ajrun cadiim. ilaahay baa amaana wuxuu leeyahay alladiina istajaabuu lillaahi waalrasuul, kuwii aqbalay ilaahiy rasuulkiisa min bacdi maa asaabahum alqarx dhibtu intay haleeshay kadib. waxaa la yidhahdaa ciidankan rag badani 7 garay la sheegnay waa wixii shahiidnimoba ee dhintay ee la laayay,
لكن دعينا كداوي عيسي ودن وطا مع الداوي عيسي وصاقع سبا لنا مع الداوي عودي يقول ستا اي دب صوت قال قالين الهي بامك اماني يوحلي يكوي يا لي الهي رسول كيسا كدب نبتو انت يقعدي للذين احسنوا منهم التقوى اجر عظيم اذا بيتنوناك سيسا ميي كواتي وحيليين بايلة الهي اجر وين عايشة مكا وحيلي ابوك منهم الزبير عروة ابن الزبير بايلة حبسة انك اوريك واحد ابها وكمد بايلاتي ابو بكر نوى كمد لما اصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اصاب يوم احد وانصرف عنه المشركون خاف ان يرجع قال من يذهب في اثره فانتدب منهم 70 رجلا فضبات ما مركي وصوت غاغي لكن عيدك وصول الراحب علينا ابن اسحاق بدون سعد الحشيقي يا انه نبي سو غاد حمراء الى اسد ما شاء الله يداه او صدح معلوماته هلكا فديه في السنين تي ثلاثه دي هي اربعه المعبد الخزاعي انك الله يداه انه سيمر يا ابو سفيان أبو سفيان يعينك اسمك مدام يشير شوقين بعد نشرة وارمشنا ده شوقتان. نمكي دم هو نغنين لكن موجي هنا ولا شيء حب بنتنا وحلا نحن بصادره ويرى وسبيبي وحباك سنية وحتى هذا محمد يكون حديث مكان جليه وحتى هذا نمكي عيدا كيور بنا وسوطه أي أحد أنا دم قصص عضو هل كان إذا كسر آدم لكن وقوه الله سبحانه وتعالى قرآن كتل ما ما ياله الذين قال الناس كوي قدرت كوي لهدين بقى إلى عيري فخشوهم عصرا إذا رضى بقى المصاص على واكنه لكن إلى واكله مو كردنين الله يو إيمان مو يعني وقعد أسيوحد عموما قاب كاسبي أجب جبودي وآه النبي عليه الصلاة والسلام هي الصحابة دي مركو رنا يقول إستان مركي دم بير رماد عشان كلاتمنا نفتتر عيد عضي إن وحنا صوت المهم نتقال كاسي وقول ما عضي موقف الله أنكره قول رسمي عيد مرة عين لكن غير ذا يد ما شاء الله كلا بتصدق إن سيد الله يقانين عرفت وح هذا وعند شفت عيد يقول إيش تاين ماشي سيد كنا تصدح مع الوضع ما له سيا كله لكن وحنا نتقال كأن ما دام انسحاب قلب عندنا يقول رضى سلام أنت باب السفيان يعيد في سوى يقول النبي عليه الصلاة والسلام باب كريدة بيئة يا صحابة دي أي أبطي دقت كريدة بيئة بعد المهم تاين أنا موقف كان مال كوجب الجبوبين قول درعا انو على الندي قصده قصه سيسن احد وحي درس الله سبحانه وتعالى ضدك مسلمين تعبريه ولذلك بقى لحدنا ايضا قمنا في سورة آل عمران اي الله سبحانه وتعالى قصده سيكو تعقيبين اي وحكمة كو تشرتي وحيا ربضا وعلى سبحانه وتعالى كو تلمام اي ان عدينو مركاتي ويدار انو احد وهي اي بشي وحكم ده انك استو نبي اسكود عليه الصلاة والسلام ان امي او يهود مدينة دقنا النقطة اما عرب تاغيارك دقنا النقطة هي ودي اسلام كوين عن الشابين وان ري غضوة حمراء لا تدباو وحووه الى وحي هيد ان لموتي يوري ان اسلام كو حوغي الرابعة دي صحابة كدب الرابعة تغيانا بسفيان يكو حديثي هذا نوحا موقطة ان وربدا لسكاسي ورنا يا مسلمين ان ددبدا لقلائي ان دبا قبضان اينا يسو قادي تاسي واحي كان ستعمل كا ان داد بدن يكون قريان هذا النقطة مدينة قده هيدا يا هذا النقطة دبد هيدا با ان مدينة قده هيدا مكا نساق عضانا واحان تلمام الدونا قصة اسكا قوبا وانو هرو قصوة الله صنعي وهدل كي كعب ابن اشرف يعني مكا الاربان ونظير هلك يستاقي ان وحا يهودا كم اذا ها مدينة كان سدح قبيل بيها اينا وقوة وين قبيل وحي نصامرنا بعد بدرين لغاري قبيل كالورين بنو نظير لورنجري ان وحي دقنا اينا ايه بنو قريضة با مدينة ايه كان مدبقة زود بدأت با لغاري يعني بنو كانقاع بدر بدأت با لغاري بنو نظير ناوحد بدأت با لغاري قريضان خندق اما احزاب بدأت أنت صدق إن كان بينه تلمامنا وحلاي ده بنك كاني أصليا هرت شبو وأن قبيلة الطي كترسن عربة وحنو عبالة ده لين حول بلن ومعروف أكتركا وأبو قرح بلن وقوي بلن أن أسأل كيسنا أبيه بتوكي وحكيت ليس بتنوس خصاب الصدي وحي من مدينة يهودا غير بر النظير ليه عضو حلف ولاك الشيء سلق لي نين ابن ابي الحقيق لا يرادو ان اركي دونا يهود ان ماكي غو وينا كاميدا ايو غبديسا غورسداي انتيسا نيكا ماكو انتيسا غورسداينا waxay dhashay ninka la yiraahdo Kaab ibn al-Ashraf Kaab kan markaa waa nin aad u qurux badan baa la yiraahdaa oo gabayaan ah
xagga aabba marka looga abtiriyo qabiilkan carbeed ee tay ee laydhaha ka tirsan, xagga hooyo haddii looga abtiriyana nin reer banu nadiir oo yahuudi ah. Markii Badar ay muslimiintu guulaysteen ayuu aqbali kari waayey oo leeyahay nimankii carbeed ee quraysh caynkan iyo sidaasan ahaaba maanta saan lagu dilay dhulka korkiisa hoostiisa dhaanta geeraa tan dhaanta buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii intay maka qabteen soo qaban qaabiyey dagaalkan Uxudba, raggii kusoo dhiiri geliyey nimanka carbeed inay dagaalamaan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa nimankay sababtiis kusoo degtay bay mufasiriinta qaar yidhahdaan. آياتك قرآن إلى ألم ترى إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. وعلى إلى هذا قريش مركوت تجيبين أيوطا هذا تعرف الكتاب أن يوم محمد كاي في عن رسول الله شو دوري إذن كريم نسلم كعابدا طامع يتروقوا إلى هيك سود الشيء قرآن كله ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيل قوة الوتي المامي وكملها. كعب بن أشرف في سقوة وحاصر في شهد السوء السمائي أيها الدنيا مدينة كيرصة نقضي قال عدي سيسكي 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 شوري النبي عليه الصلاة والسلام إلى لنا يبال لك يوني من كاتل لك الغير برو نظير وحبو نبو مقيسا لكن الدلو في الدين ويبال لي أن عيب تيسي كلا بغطي قبيو تريا قبيو ومكا نساء الصحابة وحكي شيئا قبيان غزل كنتو مكا الغمارة oo haweenkii saxaabada uu markaasi wax kaga sheegayo carabkiisa dhibatay. Maalintii dambe ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man li kacb ibn alashraf fainahu aada allah wa rasuula, wariyaa kacb ibn ashraf iga qaabilaya kaasi ilaahay iyo rasuulkiisaba waa dhibaya. Axadu saxaaba oo muxamed ibnu maslama la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisiiyo anaa kaa qaabilaya, yaa tuxibu an aqtula, mashaashayna dilaba ninkan ka takhalluso? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, nacam buu ku yihi. Xadiiskii Bukhaari isu sheegaya dilhaayo ka takhallus baa la yidhi kaa. Wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisiiyo hadaba faadan li an aqula shaya, ii ogolow si aan ninkan uu qadri karo inaan wax idhaahdo. Yacni adiga iyo diinta iyo waxbaan ka sheegaya si aan ninkan uu wada xaajoone, saa ii ogolow buu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasi qul buu ku yihi, le waxaad doonayso. محمد بن مسلمة إيو أبو النائل إنك الله يدعوه وأهن من حقه هو إيو حقه هو يما رضا عبا حق الناس كي ولا ركاها ينكع بن الله شرح إسلام بأوز من وجسي إيو تدح صحابه وقال إيش يقان ولماذا موقع سيسي حبيبا يسوق عشر إنك الله تخلصه. قال إن محمد بن مسلمة يتقي وقول وريا كعب بن أشرف إن هذا الرجل قد سألنا صدقة وإنه قد عنانا. ninkan maxamed la yidhahda buu ihi sadaqa bixiya un buu naleeyay naftaan isuu kaaya keeno khaati baanu ka joognaa. Kacab markaa halkuu arrinka ka waday ayaa lagala wada maxamed buu ihi khaati aanu ka joognaa sadaqa bixi suu noolahaa mu nafta isuu kaaya keena. Kacab ibnu ashraf baa wuxuu ihi wallahi la tumulanna, ilaahay baa ku dhaartay waa xiiqi doonta way idin daalinaya nafta isuu kin keenaya siduu wado. Maxamed ibnu maslama wuxuu ihi haa na daali, laakiin dee ma rabna inaanu markiiba iskaga tagno ilaa iyo balaanu arrinkiisa hubino oo meel aanu kaga soo hadhne. Niyo waxaan doonayaa inaad waxoogaa i amaahiso wasaqa wasaqayn, yacni waxoogaa raashine inaad i amaahiso ayaan kaa doonayaa buu leeyay, bal ninkaa sadaqadiisaas kaga bixiyo. Kacab ibn ashraf adugu hadalkii markii laysku fahfahmay iyo nabiga maagistiisii wuxuu ihi waa idin amaahinayaa, amaah waan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad rahani dhigto sheekh raxmaad aan kuusi haysto. محمد بن مسلمة وحولي محدون سينا كان رحمه واي وحولي هوين كينا الرحمة دي سيسية هوين كان عين اياه ناس كانت سيسين اياه وارسانو هوين كينا قور رحمة النبو الادو عربا نكو قرح بضنايا هوين كوا اميني ميني حانو كلا الرحمة توسينا وحولي واحا ربا عرورتها هدب الرحمة دي سيسية عرورتي انها الحية محمد بن مسلمة وحولي وارا عرورتنا كودي بكلمة انو دي ilmahaanu maanta rahanna ceeb aan weligii ka hadhin baad raacaysa waa kii jawaalka lagu raxmaday baa la odhanayaa weligiiba, yani waxoogaaga yarbariska ama waxoogaaga raashinka ninkii lagu raxmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaanada ilmahaasi waa ceeboobay adibu noolaan mayne, hubkaanu kaa raxmaynaa buu ku yidhi. Hubka ayaanu kaa raxmaynaa, wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan iyagoo hubkoodii sita imanayaan inaan u shakinin, dabeetana wuxuu waxaan raxmaad kuu siinaynaa hubka ee hubka raxmaad u qaado.
waayahay buu yidhi waa aqbalaya hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa abu naaile iyo kooxdii kale naasiyo kale yeeleen, weliba waxay dhahaan dee qolo kale oo dad badan baano oo ninkan nasibta waa naga wada haysataa iyo xoogaagaana wada rahan oo raashikaan kuu keenaya wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrka saxaabiyaba wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen, waana wada sheeganayeen dhammaantood. Waxay ku yidhahdeen dee ninkani carabi meel kudhay nagaga wada haysaayo, waana la wada colaadiyey oo isaguna naftigu isugu kaa keeno sadaqa bixiya suu nool ahaabaa naftiina haysataa waxna ama ahidaas baa loogu wadayay. Habeen baa la yidhahdaa dayar laylatulbadar oo kaleska ah ayaa loo yimi, dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeelay, wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tiri war codkan aan maqlaya waa cudba la sheegaya ee ka joog, yani waxay ka shakiday waktigan dadka yeelaya. Ayna takhruja hadihi saaca bay tiri, asmacu sawtan kaanahu yaqtaru minhu dam, war waktigan xagaad u baxaysaa bay tiri, waxaan maqlayaa cod dhiig ka da-aye, yani codka waktigani waa cod dhiilaysan isiga joog bay ku tiri. Wuxuu ku yihi na maaha, waa Muxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaantu nawadanaas muujise abu naaila la odhan jiray isagoo sii faafaanayana haweentiibu u faana wuxuu yidhi ina alkariima low duciya ila taana ajaab, xataa ninka de kariimka oo ninka sharafta leh xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaya waa baxaya buu yidhi fur waa soo baxay. Markaasi baa la yidhi isagoo cabar isku soo buufiyo aad udug uga kamkamaya, way garanayaan ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Markaa Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo abu naaile iyo kooxdan waxa lagu soo heshiiyey, waxaad ka dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya, dabeetana wani caawa cadarbaa kaa kamkamaya baa la yidhi. Markaasi maha afaraa laga geliyo waa la wariyay war qolada kale ma ursiya buu yidhi haa buu yidhi, faanfaan buu kasii qaaday ba waa ursiyo aad buu udgooyay, mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi haa buu yidhi waad ka cadarsan kartaa. Timuhu faraha ka geliyey, dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi war waa ilaahay cadowgiisii ku booba. Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha nabarkaa lagu boobay, nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhahdaa. Ayo dabeetana Maxamed ibn Maslama haddana toorri yar ama baal yaro midi yaro sitay ayuu hore markii nafta uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi qaylo aad buu cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibn Ashraf, iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar kusoo gaarsiiyeen. Kacb ibn Ashrafna saasay kaga takhaluseen. Walidaalik yahuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho iyagoo baqay markii kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhame waxay dhaceen baa la yidhahdaa Beder dabadeedii, laakiin ghazwat Uxud markay timid ee waxoogaa aad moodo mushrikiinta carbeed inay soo yara guulaysteen ama dee 70 saxaabi inay dileen inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin maxaabiisa, dagaalkiina si xaasima aanay ugu gabagabaysan. Waxaa bilaabantay magaalada Madiine gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto saynu dareemi doono, magaalada dabadeediina in carabihii joogay soo hungureeyaan, gaaraan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jiray oo kale is-ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinaya nin la odhan jiray Dulayxa, Dulayxa al-Asadi, Dulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayaan iyagoo raba inay dagaal galiyaan. Dulayxa al-Asadi waa Dulayxa ibn Khuwaylid al-Asadi, ninkii la odhan jiray waa nin fursaanta carab ka tilmaaman buu kamid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag carab ayuu kamid ahaa. Waxaan aad ka garan kartaa waana raggii markii hore islaamka sidiidii baa waxoogaa dhibay haddana islaamay haddana ridoobay Cukaash ibn Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay, haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka kusoo noqday, laakiin waa raggii futuxaadka wacda raggaystay buu ahaa. Futuxaadkii waa weynaa islaamiga raggii ugu dagaalka adka ayuu kamid ahaan jiray, laakiin markan waa gaal Dulayxa. Dulayxa wuxuu ururiyey koox qabaailkiisii kamid ah, waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhahda iyaguna Khalid ibn Sufyan al-Hudali nin la odhan jiray ayaa isna waxoogaa ciidan soo ururiyey Carafaad baa agteeda ah
waxaasoo dhan waxay isleeyihin weerar idina ku qaaday magaaladii madiina ahayd, ila meeshii waatana la tuljuleexsay weerar ayay is yidhaahdeen. Qabaail badan oo carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo carabi hunguri kasoo hayaba. Wuxuu damcay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan madiine lagu soo weerarin ee cid walo hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. walidalika wuxuu diray baa la yidhaha aba salama min cabdilasad oo 150 saxaabi wataban la yidhahda, ayuu wuxuu u diray Talxa ibnu Khuwaylad ninkii la odhan jiray Talxa iyo kooxdii watay ninkii walaala ahaayeen kooxdaasi 150 muhaajiriinta kamid ayuu u diray, iyagoo aanay filayn badda in muslimiin kusoo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyaan la ciida kana la soo ururiyo dagaal ha loo diyaar garoobo, ayuu aba salama oo ciidan watoon baaba reerihii galay waxay ka war heleenba dagaalkan meesha lagu hayo. dabeetana wixii meesha joogiya qabiilkiiba way xalayacay, waxoogaa xoolaha buu kasoo helay bay dhahaan say asxaabu siira wariyaan, waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helay. ninkan kale Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana, saxaabi cabdillaahi ibnu Unays Aljuhani reer Juhana ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isagaana kasoo takhallusaya, waxaa la yidhaha waa shahru muxaram sanadkii afraad ee hijriyada iyo labadan qabiyadood ba dhaceen baa la yidhahda. cabdillaaha ku baxay cabdillaahi ibnu Unays saxaabiga la yidhahda ayaa ku baxay. dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo xoolo meel la jooga buu cidla ka helay, kii buu soo dilay. dabeetana waadi carina qurba carafaat waadi ku yaalla carafa agteeda ayuu ku dilay. dabeetana wuu kasoo noqday. labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay, laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan. bishii safar ee isla sanadkaas laba arin oo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. labadaa arin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayay. labada saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. wafdi baa ka yimid qabiilada cadal iyo qaara la yidhaahdo ee mudariyiinta ah. cadal iyo qaara wafday soo direen, waxay sheegteen inay islaameen, waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo. dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. wuxuu nabigu kusoo daray baa la tilmaamaa sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 10 nin oo uu madax u yahay Caasim ibn Saabit, 10 nin oo uu madax u yahay ayuu kusoo daray. culamaa taariikhda kale waxay sheegeen 6 baa yaacin kaba, lakin xadiidka Bukhaari saxiixa uma baahnin markaa warka kale.